اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وهرين كرر لي هذا بايتانك حوغا واسكار تكنولوجي غا اسكار بلان مركا خاير اسو ظهر انت واحد اسكو حد خري كرر لي هذا عاوه هذيك صدحات كورسد ان امينيزيشن كهيد اي هوب دات كان هذا عاوه كجرا ان يهين دات حالي هاي هذا بنال جوغي وايو نوقف عصبيه عاوه حلال يابا ان خوي 10 لقب سمايو لكن تدخين هوري قصة عشر هذا وحير يرى في سعودية يو تلا قلي بعدين حيرة أفكو حيرة وفهمي كرا أوقاته أنت هالمرة واحد ترى بدنا على فهمين أهل الكسين لها أقل في عناتين وحير وفضل وأنا أصلين وقت بدنا قالن أنا عشر أوقات قالنه كل هبينا كلنا ونوسي هرينا عاو ما ضم بيسو هذي استحاد وي وأنا لح هبين لوا ويران لبه هبين أكلنا هرتي iyo examke caawo ashko ku saabsan yahay aliraada shaashada weynayo caawo ku saabsan yahay vaccineski ama talaaladii aynu ka soo sheekeynay qaar kood bal insha Allah mid mid waxaan sameynaynaa bal u dul istaagayna inta dhamaan asharada dambe waana ku dhistaagayna sidoo kale side effect-igii ay daweynta lahaayeen xanuunada lafsarkooda aan rabnaa xoga xoga ka taabano dhammaantood habeenada dambe insha Allah ku dhiganayna caawo casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay intan hadda meesha shaashada ka aragtaan shaashada waa loo jeedaa soo maa horta ha ii soo qoraa haddii aad shaashada bay loo jeedaan اوكي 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 ما شاء الله عاوة انا مقلي سمر في الياء مركا ولو كساب سيئة مركا شان لحظة سان عاوة ان شاء الله تلال وانو كهالينا تلال كوهر يو تلال كله يقان بي سي تشي ده بي سي تشي سلا يقان هو بي سي اي تشي محي كسو لغسو كابينا واركينا تنكوحي هو او بي في تنكوحي هو دي تي بي marka qaar EBT na walaa oo baad wa soo horbartaa marka taa la hormariya sidoo kale D tab na loo yaqaan ee kan ku xiga waa hepatitis B hawo dambeeyna waa measles please dadka sawirada ku fegaaraya ee daay ciyaarta sawirada ay ku fegaarina marka lixdaas shantaas talaal ba insha Allah caawo si yar oo kooban u maraydha xanuunadoodana insha Allah أنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان أما كهرتك ويصير الدفاع كرو عذرك تي بي ذا أما لو يغان قاحة ذا أفصم عليهان The injection is usually over soon after the birth while the baby is still in the hospital تلالك كان أما الدهرين كان المها وحالة سياء مركو ساو برشو انتان المها لغا سارين سبتالك وكل شيء أيالة سياء PCG marka waa talaal looga hortago TB-da waxaana la siiyaa ilmaha marka uu dhasho waa talaalka dadka calaamada garabka bidix kaga reeba waa laga yaabo qayb badan ay ka mid ahayd inay leeyihiin qayb badan ka mid ah laga yaabo garabka inaad fiirsan ama taabatan inaad ka dareentaan talaalkan waa talaal kaliya oo jirka ka muuqda ilmaha marka saa u dhasho qadku yara gogo ayaa bal insha Allah waxa ka hagaajisan oo maleeyay oo hagaagaya dusan si ah hadana isoo sheeg insha Allah waxa ka talan karo ka baday karaan ka badayna marka BCG waa talaalkaas waa talaalka TB da looga duro ilmuhu marka dhashana lagu dhufto garabka bilixdana looga duro
hadhowna calaamada ku reeba. Marka talaalkaas waxaa laga qaataa saan xalayba soo aragnay, aan soo sheegay maqaarka hoostiisa, maqaarka dhowr layer buu leeyahay. Kaley intiina caafimaadka lugta kule waad karinaysaan, oo saddex layer oo kala sarreeya maqaarka weye, epidermis iyo dermis iyo subcutaneous. Marka kan waxaa lagu dhuftaa kan labaad, layerka labaad oo ah dermiska, meesha ah waa lagu dhuftaa. Irbad loogu talagalay buu wataa, oo talaal kasta irbad loogu talagalay oo meesha loogu talagalay inay gaarto dhererkeedu la eg yahay buu wataa. Sawiradan waan eegaynaa insha allah. Waa kan iyadoo ilmo yar garabka laga siinayo, laynoo suurto gashan insha allah inaan mar eegsno. Waan isku daynaa intiina aaga jogta ama video yar qaabka loo sameeyo, hadaan video fiican helo aadsana insha allah. Talaalka ku xiga waa polio. Polio marka waa maxay? Polio vaccine are used to prevent poliomyelitis. Talaalka polioda waxaa looga hortagaa cudurka loo yaqaano poliomyelitis. Waa cudurka af Soomaaliga la yiraahdo dabaysha dadka curyaamiya. Wuxuu qaybsamaa laba qaybood talaalkan. Qayb inactivated polio virus given by injection IM, iyo qayb ah weakening polio virus given by mouth. Yani qayb qofka muruqa laga siiyo iyo qayb afka laga siiyo. Wadankeena Soomaaliya waxaa aad looga isticmaalaa midka afka laga qaato, labada dhibcoon qofka afka looga dhibciyo ayaa aad wadanka looga isticmaalaa. Lakin wadamada qaar waxaa laga isticmaalaa midkan IM-ka, muruqa ilmaha boodada ama cajirka looga dhufto. Soomaaliga meesha ku qoran waxa weye, talaalka booliyadu waxaa looga hortagaa cudurka dabaysha dadka naafeeya. Talaalkan waa laba nooc, mid ilmaha lagu duro iyo mid afka laga siiyo ilmaha. Xilliyada la siiyana waa arkayna insha allah qofka xilliyada la siiyo. Sababtan labaad, marka ilmuhu waa inuu talaaladan soo socdo helo, markuu 2 bilood jiro, markuu 4 bilood jiro, markuu 6 bilood ilaa 18 bilood u dhexeeyo, iyo markii uu 4 bilood iyo 6 sano u dhexeeyo. Wadamadu ku kala duwan yihiin. Wadamada dabaysha dhawaan lagu arkay ama ay kusii dambeysay waxaa laga yaabaa ilmuhu marka dhashaba in lagu bilaabo saa ilmuhu dhashaba in lagu bilaabo EPI-ga programka laga arki doonaa way ku jirtaa ilmuhu marka dhashaba waa horaa looga bilaabaa. Laakiin sida caadiga ah regularka ah sida tan meesha ku qoran weye. Jadwalkeena Soomaaliyana insha allah sharada dambe aanu ku arki doonaa. Talaalka ku xiga waa talaalka loo yaqaano shashada baraalka xoogaa weyne. Insha allah waa wax badanba nooma harin insha allah xooga dulqaata. Soo qoraal ah asagoo qoraalo BPT PowerPoint insha allah uusoo dirayaa, isagoo videoga ana markii ah ku dhamaado insha allah uu soo dirayaa. Talaalka loo yaqaano waa DPT-ga ama DTP ama DTAP qofka soo yaqaan ama qof walba sida uu isticmaalo iligu aada hamaayadaas. Marka DPT-gu is a class of combination vaccine against 3 infectious disease in humans. Yani wuxuu isugu jiraa 3 talaal oo laga hortagayo 3 cudur oo binaadanku dhaca. Cudurka koowaad waa difteria, kuxiga waa pertus. Difteria waa gowracta la yiraahdaa, pertussis ama whooping cough waa xagaada xiiq dheer, iyo tetanus tetanada. Marka talaalkan waxaa laga hortagaa 3 cudur ee kala ah gowracatada, xiiq dheerta iyo tetanada. Marka waa isku hal talaal, isku hal duqeyn. Maaha in midba difteria talaal gooni ay tahay, DBT gooni ay tahay, tetanus. Intaan oo dhan waxay isku jiraan, isku hal meel ku jiraan, isku hal talaal. Talaalada muruqa laga qaato ka mid ah talaalkan.
next slide. Atau seseorang arak tahu ka ilmu yer kelal ka BTP dan BPT lalu itu ayo dos kan ka dos han gor malapata maka when dos at 2 months of age dos ka tua tu hal kata mas lalu dua timu cuk dos ka hal kata mas apa dua cuk dos ka sudah hal kata mas lih dua cuk dos ka apa mas kerusian itu ambil dua belas tiap tahun dua belas ayo dos ka sekarang hal kata apa sano ila lih sano marki uu baxay ilmo talaalka ku xiga waxa weeye hepatitis B vaccine ama talaalka cagaarshowga la isaga talaalo hepatitis B vaccine is a vaccine that prevents hepatitis B waa talaal ka hortaga cagaarshowga nooca B-ga loo yaqaan cagaarshowga noocyuu leeyahay A buu leeyahay B buu leeyahay C buu leeyahay E buu leeyahay E buu leeyahay marka kan waa biga biga laga hortaga talaalka biga la yiraahdo waxaa leeyaha cagaarshowga nooca biga la yiraahdo talaalkiisa wey first dose is recommended within 24 hours of birth with either 2 or 3 more doses given after that doska koowaad waxaa lagu taliyaa in la siiyo ilmaha 4 saac gudahood lagu siiyo yacni marku saa u dhasho 4 saac gudahood aan lagu siiyaa dadka qaar waxay yiraahdaan 12 saac gudahood lagu siiyaa marka ay muhiim 4 saac waa muhiim laakiin 4 saac mise 4 saac ka bixin waa in la siiyaa kadhowna waxaa raaci doona 2 talaal kale 2 doos kale oo waqtiya kale la siinayo ama 3 doos kale hadba waxay ku xiran tahay hooyada dhashay statuskeeda ama immunitygeeda ay xanuunka ka qabto ay ku xiran tahay ama 2 ama 3 waa raaci hadhow intaas kowaad talaalkan waxaa laga hortagaa soomaali mashhuur ahaan talaalkan waxaa laga hortagaa cagaarshowga nooca loo yaqaano B-ga marka B saan soo sheegnay ba first dose waxaa la siiyaa at birth ama marka ilmo dhasha la siiyaa second dose waxaa la siiyaa 2 months of age ilmo jiro laba bilood doska saddexaadna waxaa la siiyaa marka ilmo u dhexeeyo lix bilood ilaa 8 bilood talaalka uu ku xiga oo aan caawa kusoo koobana cashatan talaalka loo yaqaano vaccines vaccine waxaa layaa waa measles sorry measles yani measles vaccine talaalka jadeecada measles vaccine is a vaccine that prevents measles waxay ilaalisaa cudurka loo yaqaano jadeecada oo dadka taqaaniin given at 9 months of age waxaa lagu qoraa in uu gaaro 9 bilood kan waxaa looga duraa subcutaneouska hadday saan soo sheegay maqaarka waxay isdhex leeyihin epidermis dermis subcutaneous kan marka layer ugu hooseeya maqaarka lagu duraa BCG waxaa lagu durayay layerka labaad oo ah dermiska intaas ayaan cashar kusoo koobayaa EBI program waxa la yiraahdaa asagoo inoo dhiman yahay waa cudurka Soomaaliya waxaan kala arki doonaa talaalada hadda soo sheegnay qaarkood oo la isku daray oo hal talaal laga dhigay penta la yiraahdo tabelo insha allah ayagoo ah casharada dambe dhan tusaya oo isku wada aadan talaal kasta xilliga la qaato iyo goorta la siiyo intaasaan caawa cashar kusoo koobaynaa handi mikrofoonka ugu celinayaa maxamed muhtar loo maqlayo maxamed muhtar haday maqashid gacanta korso taag aad ka isticmaalaysaan maranka doctor axmed macalim kiisa iska qaadmuudka waa ku maqlay doctor bashiir aad baa umaqsan tahay casharkan si fiican baan u maqlayn codkaagana fasiix buu ahaa maasha Allah arday san filayeen sidaan ayaa u maqlay amal bay u maqlayeen marka hadda waxaan mikrofoonka u fureynaa ardaygii su'aal qaba inuu farsoo taagto si loogu furo codka maasan ardayda xogna iyo waxa su'aal qabta macallinku waa weydiin kartaan qofkii rabo farta soo taagto ah
qofkii su-aal qaba ee gacanta han taago, qofkii aan tagida aqoona ee qoraalka kusoo qoro, qofkii fahmo aan su-aal qabinna waa fahmay. Naciima Nayruus ayaa gacan tagtay codka, codka iska fur codka anmut leh, dabeetana hadal codka ku furayn. Codkaaga lama maqlo Naciimo, dad hadlayso. Naciima codka ku furan yahay, mudku waa kaa qaadan yahay, waad hadli kartaa, ku soo cod. Waa ka xunahay, ma malaynaya inaysan dhegaha miya ka hadlaysan iyo inaysan hadlayn maqan. Ciddii kale oo su-aal qabta gacanta ha taagato. waxaan umalaynaya cid kale oo hadda su-aal qabta inaysan jirinin. Insha allah waa intaasaan casharka kusoo koobaynaa. Waxaan kusoo diraynaa casharka oo powerpoint iyo videoga insha allah whatsappkaaga lagu soo dirayaa. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka taradad ku diraysid, codku waa uu ku furan yahay. Allah. Wa mahsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.